waqtigan oo kale sanad walba baahda waxbarashada waxay isku diyaarisaa imtixaanaadkii dugsiyada sare ee fasalka 12-aad ee u dambeeya dugsiga sare ee waxbarashada. Sanadkan haddii eebba idmo kama duwanaan doono kuwii hore. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargarow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fariistaan imtixaanka fasalka 12-aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddanka oo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waqtina waa geli doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Nambarkaas korsiimo 120 ayaa ku jiro oo ardadii dugsiga sare waa koraysaa. Markii nabaddu ay hagaagto, tacliintuna way koraysaa insha allah. Ahmiyadda imtixaankan oo waddanka uu leeyahay way badan tahay. Midda u horeyso, waddanka bacda tacliinta waxay tijaabinaysaa ee hubinaysaa in manhajkii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii oo miro dhalay in kale waxaa lagu ogaanayaa sida hadba imtixaanka ardadu ay u guuleystaan. Sidoo kale ardada waxaa loogu diyaariyaa inay jaamacad u gudbaan. Jaamacadaasi u gudbayaan maadaama jaamacaduhu ay xadkoodu yar yahay, lana rabo in iyaga laftirkooda sida ay ku talagalku wasaaraddu ay tahay in muddadan soo socoto waqti gaaban gudaheed la saxo jaamacadaha laftirkooda. Waxaa laga maarmaana meesha jaamacadda siiso ardayga inay meel huban oo ardada soo diyaarisa ay tahay. Marka ahmiyaddaas ay imtixaankan leeyahay, sanad walba wasaaraddu waxay ugu baaqdaa ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulka iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha amniga sida ay wax u dhici doonaan. Sanadkan haddii eebba idmo kama duwanaan doono. Waxaa maanta wasaaraddu go-aan gaartay ee shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaan doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay, kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddanka oo dhan. Arday kasta oo galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ardaydu ku diiwaangelin doonto ay tahay in ardayda ku guuleysata imtixaanka guud ee dugsiyada sare kaliya inay fursad u heli doonaan inay galaan jaamacadaha maanta jira.